Mar kale waxaa dib u habeyn laga bilaabay garoonka kubadda cagta ee Haji Dairi Stadium ee ku yaal magaalada Burama. Howlgalkan oo ahaa mid kor loogu qaaday howlgalkan oo ay iska kaashanayaan qurbajoog ka soo jeeda gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo dowladda hoose ee Burama, waxaana ay ku sheegeen ujeedadu in ay daaran tahay sidii loogu diyaar garoobi lahaa qabashada tartanka heerka labaad ee ciyaaryahanada kubadda cagta loogu qabanayo garoonka Burama. Waxaana howlgalkani maanta uu ahaa mid lagu horumarinayo qaybihii ka dhinaa garoonka Haji Dairi Stadium ee Burama ee loogu talagalay tartanada ciyaaraha fudud sida orodka. Waxaana ka hadlay halkaasi mas-uuliyiinta ka socday qurbajoogta kasoo jeeda goboladani. Garoonka Haji Dairi Stadium xaqiiqdii maanta halka uu joogo iyo halka uu ka yimiday farq weyn baa u dhexeeya. Waxaan xusuustaa garoonkan oo qashinka iyo meeshan greenka aad arkaysaan oo buuruhu ay buura ka dul dhisay mana qashina. Alxamdulillah weeye maanta halkan soo gaaray, waxoogaa wax yar baa ka yarsiya oo maanta nadaafad ayaanu ku bilownay annagoo isla kaashanayna dhalinyaradii gobolka iyo dowladda hoose, taasoo ay hordhac u tahay ciyaarihii Serie B-da oo ka bilaabmi doona bisha shanteeda. Aad baan ugu mahadnaqayaa ama waddanka jooga ama waddanka dibadiisa jooga. Waxaan ku codsanaynaa ciidamadaasi duwaha akoontka uu usoo gudbiyo in qof kasta oo wax ka geysan kara garoonkan inuu la soo xiriiro isduwaha akoontka la furi doonana uu wixii tabaruca uu kaga qayb qaato dal iyo dibadba. Aad iyo aad kulley uga qayb qaadanaynaa waad arkaysiin qaybtii nadaafadda Haji Dairi Stadium inaan ka qayb qaadano isagoo muddo noo xidhnaa waxoogaa ay ka jirtay dayactir dayacnaan garoonka ka jirtay tii oo maanta laga qayb qaatay xaggii nadaafadda isboortiga in aan ka wada shaqayno waxqabadkiisa inagoo iskaashanayna gudo iyo dibadba. Maanta waxaan martay inuu ah qurbajoogi iyo qulqulajoogi oo iska kaashaday inay si wadajir ah ay waxba qabtaan garoonka Stadium Haji Dairi oo cilmi marka waxa socota nadaafadii olol nadaafadeed oo laiska kaashaday qurbajooga iyo qulqulajooga iyo dowladda hoose oo uu gacan la siiyey Maxamed Aadan Ibraahim oo loo yaqaano D Aadan. Maanta waxa igala jooga qurbajoogii yar iyo weynba maanta way joogaan, in alla ninkii kubadda ka ciyaaraya garoonka maanta wuu waa xaadir, intoodii fiicnayd way joogaan. Waxaa la dhahay nin walba halka xaruntaa balbashee qurbajooga waxaan ka codsanaynaa garoonkii roogii orodka wataa cagafta ku jirta maanta in ay ku soo dadaalaan. Aan aad iyo aad iyo aad u mahadnaqayaa dhalinyarta qurbajooga ee maanta oon meesha imiday. Wallaahi aad baan ku farxay in garoonkii dib habeen lagu samaynayo, in maad garanaysaa horumar uu gaaray isboortiga gobolka Awdal, in maantana gubaaba iyo aan la garab joogna badda wixii aan naqaano iyo taliya tusaaleba. Marka aad baan ku mahadinaynaa innamadeedii naga maqnaana ee kubadda ciyaaraya. Way fiican yihiin dhammaan qurbajoogu, hawsha fiican ee ay maanta halkan ka qabteen iyo abaabulka dhiiran ee ay ku garoonka dib ugu habeynayaan, taasoo loo sii gogol xaadhayo ciyaaraha soo socda. Ka dowladda hoosaanna waxaan diyaar u nahay wax kasta oo isboorti ku saabsan. Salaamayaa horta qurbajoogta iyo qulqulajoogtaba. Qurbajoogta waxaa la doonayaa inay ka qayb qaataan horumarka qaybtooda isboortiga sida fiican ay maxay ahayd inay u socdo, maadaama iminka isboortigu la geliyey dardar cusub. Weli ma jiri jirin horyaalka, waa markii ugu horreysay laga qabto Somaliland horyaalo gobolka Awdal. Bisha waxaa noo bilaabmaya insha allah bisha saddexaad. Sidoo kale waxaa iyaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaya afka wasaaradda ciyaaraha iyo xogayaha dowladda hoose ee Burama Maxamed Aadan Ibraahim, waxaana ay yidhaahdeen garoon kuba yara dhibaatadiisu maanta waa cagaftiga ku jirta waa nadaafada sifa fara badan oo in wax laga qabto ubaahan baa jira. Rag badan oo ballan qaadi baa jiri si aad u arkaa qurbajoogta howluhu way socdaan. Garoonka waa garoonkeenni sidii aan waxba uga qabsan lahayn.
laga sameeyay garoonka in laga xaro wixii qashina iyo meelahi biyo ay fariisanaayeen ee dhibaateenayay roogaasi quruxda badan ee yaala aniga iyo daadaydu nasiib uma helin aan roog noocan ah ku ciyaarno laakiin si dhalinyarada maanta inay dar loo daryeelo weey waxaan leenahay dadka dibadda jooga ee qurbajoogta wax qabadkiina inaad idinkuna isugu keentaan iyo ciyaartoydii hore aad isugu keentaan imi kaba gacan madnidibna oo had iyo jeer hiili hoobo la garab joogtaan waan idinku dhiirigelinaynaa ka dowlada hoos ahaana sidaan maalintii horeba sheegay waan idinkala qayb qaadanaynaa wax kastoo horumar socda si kastaba ha ahaatee howlgalkani ayaa ah mid la rabo in lagu baneeyo isla markaasina lagu diyaariyo qaybihii tartanka ciyaaraha fudud ee loogu talagalay in markasta lagu qabto garoonka xaaji daahir ee magaalada boorama taasi oy baahi weyn u qabeen dhalinyarada iyagu inta badan xiiseeya tartamada ciyaaraha fudud maxamed cabdilaahi dabshiir kalsan tv magaalada boorama